gutada hoose gutada hoose gobolada oo dhan qaaday 1977 markii xamrar isku yimid aan markii ciyaarii dhamaadeen kismaayil ku soo noqonay waraaq baa wasaaradda u timid yani xariirka yani kubadda cagta wasaaradda ciyaaraha ee kismaayil waxa la yiri jaahur qarankan ku darnay ciyaaraha fudud markaasan qaran galay funaanada buluugii cadanka anuna soo karay waxba soo cayan ayaan gobolku qaran noqday ciyaarihii fududaa diyaaradiisas ay tigid bay soo direen wasaaradda sportiga xiriirka ciyaaraha fudud xamar baan imid maxadkii dhismaha jirka ayaa lagu wada xarisanay halkaasaan ku xaroonay waxa markaa lasoo wada xariyey gobolada wixii kaalinta koowaad iyo labadaad iyo galay ayaa lasoo wada xariyey meesha laisugu yimid ciyaarihii waxaa soo baxay jaamacad carabta 1977 loo baxay libiya aniga iyo jamac karaaciin oo burcay u orday 200 annaan biladii dahabka gobolada oo dhan aan qaaday ayaa waxaanu noqonay gobolku qaran waxaa la doonayay 6 ciyaartoy marka waxaa weeyaan aniga jamac kan gobolku qarana iyo James Cali Hufane Cabdi Guuled iyo Wasuge intayaasoo ku baxnay 1977 liiga aan ku tagnay anagoo qaranka anyway waa soo noqonay 78-79 ciyaaray gobolada xulka gobolka ayaa lagu daray aan u ciyaaray ADgina waan u ciyaaray 79-ka horseed baana soo qaadatay ADgii baanu ayaa xiriirka kubadda cagta jubbada hoose ayaa waxay yidhi sanadkan ha noo ciyaarin aniga xasakada baa markaa nala soo qaatay noo soo celiyay ADgina marka saasaa ugu ciyaarin ADgii baa markaa aan ayaa horseed aan maaragtay ugu yimid stadium Muqdisho iyagoo ku xareysan marka waxaa joogay Jilaane Khalifa joogay Biola joogay Xasa Xamaama joogay anaa markaa kii afraad noqday sabaninaankii markii horseed ay soo qaadatay waxaan ugu yimid stadium Muqdisho ku xariisnaayeen marka 1979 markii ciyaarii gobolada aan kasoo noqonay aan Kismaayo kusoo noqonay habeen habeenada kamida midnight markay ahayd albaabka lagu soo garaacay waan furay waxaaban arkayba shaash iyo mid kabtana oo la socday iyagoo oo Land Cruiser watay markii aan furayna waxaa la socday ay soo qaadeen number 9 ciyaaryahankii uga ciyaariyey Xasan Khadar maxaa jiray maanta markaas uu yiri soo bax horseed baan loo kasoo dirtay markaas waxaan yidhi warshadda hilibkan u ciyaaraa soo xiriirka lagama rabo inaad waraaq iyo nolosteyo war waxaa ka baxbaan yidhi soo baxaneen isla habeenimadiiba waa soo baxnay dee anigu dreamkaygu haas inaan horseed ku biiro bal Jilaane Khalifa iyo un ku hadaaqi jiray bal inaan u tago habeenimadiiba waan soo baxnay waxaan istaadi Muqdisho aanu nimid xamar istaadi Muqdisho waxaa ku xariisnaa markaa horseed baa ku xarsanayd waxayna u socdeen Kenya iyo Sacuudiyana waxay goormahiya ay ciyaar lahaayeen I think inay ahayd East and Central Africa Cup ayaa ahayd ha ayaan kula socday marka Brazil baa mid macalin Brazilio ayaa joogay oo la oran jiray waxaa la oran jiray waa soo xasuus doonaa magaciisa marka waxaanta u yimid dinaadid bisano dhinac kasta ciyaartoy maaragtay qani ka ah waxaa joogay Jilaana nagu yimid oo Biola nagu yimid oo Xamaama nagu yimid anigoo yaabana leh 3 bultiiro oo fursadba kala haysan ayaa kusoo dhex dhacday ayaa maalin Allahu naxariisto Cumar Cajista wuxuu yimid horseed wuxuu yidhi jaahur ha laysiiyo maanta u baahataan digrisu baan saxeexay oo waldiisa celinaya anu siri aaba milishi baan ku galay loon babar ayaa maaragtay aan ku maqnaa jara daa'uud iyo horyaal ba waxaanu ciyaaray milishibiyo labada dhinac baa lacag baan ka qaadanayay waxaa dhacday markaa 83-gii markay ahayd waxaa ka Jilaane ka baxay meeshii Biola waa baxay horseed markaas aan kusoo noqday bacdama anytime layli waad kusoo noqon kartaa
horyaalkii markaa ay qaadeen horseed oo 1983 may waxay qaadeen I mean General Daud ayaa baa ku baxay oo waxaan ku tagnay Uganda oo ka bala City Council kula soo ciyaarnay. Anyway, ciyaarahayga saas soo hormareen chance badan baan helay. Markii dambe waxaan helay inaan ciyaaro caalami ciyaaro Uganda ka bala City Council baan la ciyaaray. Haddana madbacada ayaan u ciyaaray hal Kampala City Council iyagoo la ciyaaray soo qaateen oo la ciyaartay ciyaartooda la iska soo qabqaadan jiray goormahayaan la ciyaaray muqaawiluna carab oo waxaan la ciyaaray Masar Suudaan waxaan la ciyaaray maxaan ku raadaa Almawalada Tunis ayaan la soo ciyaaray Liibiya ciyaarihii fududaa baan ku baxay alxamdulillah